maqibkii caawa xilliga muqdisho qarax iyo rasaas laga maqlay magaalada, gaar ahaan agagaarka xarunta weyn ee hay-adda nabad sugidda iyo hotel cusub oo dhowaan laga furay magaalada, kaas oo lagu magacaabo Durbin Hotel. Wariyaheena muqdisho cabdulqaadir maxamed cabdulle ayaa haatan khadka si toos ah ugu jira. Cabdulqaadir, maxaa faahfaahin ah oo ka haysa qaraxaasi iyo rasaasta laga maqlay caawa magaalada? Waad mahadsan tahay. Qaraxyo iyo risaas ayaa salaadii maqibka muqdisho laga maqlay meelo kamid a. Qaraxa koowaad oo dadka muqdisho meelo badan ay ka maqleen wuxuu ka dhacay xarun ku dhow hay-adda nabad sugidda, xarunteeda weyn ee Abarkhadiije loo yaqaan, isgoyska ama halka loo yaqaan kilometer zero, hotel dhowaan laga hirgeliyay halkaas oo hotel Durbin la yidhaahdo, waxaana sidoo kale meesha ka dhow wasaaradda caafimaadka ay ku leedahay. Lama oga khasaaraha iyo wax ay la egyihiin, laakiin qarax baalkaasi ka dhacay risaas yaara laga maqlayaa oo ka dhacaysa deegaankaas ama goobta qaraxu ka dhacay. Waxaa sidoo kale isrisaaseyn ay dhex martay ciidamada amniga ku habaysan uu ka dhacay meel aada loo ilaaliyo albaabka ama halka loo yaqaano sayidka laga gala dhanka dhadhaqtooyada isfarimada ka dhacay risaas ayaana halkaasi ku dhex martay ciidamada amniga iyo koox hubaysan. Lama oga in kooxda hubaysneed ay ka gudbeen xaruntan kontrol ee albaabka laga gala madaqtooyada sayidka loo yaqaan. Sidoo kale waxaayana risaas laga maqlay halkan loo yaqaano iskuulka Raaga Ugaas oo aan ka fogeyn isla sayidka dhanka wadada dhinacan bari ka jira oo islamarkaana wado kaleba si soo gasha ah. Waxaa hadda dhacaysa risaas laga maqlayo dhinacan madaqtooyada, gaar ahaan Raaga Ugaas iyo sayidka. Risaas ayaa weli laga maqlayaa. Waxaa sidoo kale risaastu meelaha qaar si goosgoos looga maqlayaa hotelka Durbin ama xaruntan sabcu weyn ee hay-adda nabad sugidda Abarkhadiije oo qaraxa uu ka dhacay. Qaraxaasoo loo adeegsaday gaari waxyaabaha waxaa laga soo buuqiyey. Hay-adaha amnigu wax xog ah oo weli hayaan ayaa marka loo eega xaaladda taagan way adag tahay inay warbixin ku siiyaan. Sidoo kale waxaa aada u adag isgaarsiinta meelaha qaar mashquul badan, gaar ahaan goobaha wax ka dhacaan. Ila kuwa amniga ah iyo dad kadu goobta waxay sheegeen in qaraxa ka dhacay hotel Durbin iyo xaruntan Abarkhadiije oo ah ku dhegan dhismahan in gaarigu uu qarxay, isla markaana intaa kadib jahawarar meeshuu ka dhacay. Wasaaradda caafimaadka ayaana meesha ka dhow. Dadka qaar waxay sheegayaan in qaraxa saameyntiisa weyn hotelka Durbin albaabkiisa hore ahaa, gaar ahaan dhinaca laamiga in qaraxu ka dhacay oo logay khasaaraha iyo inta uu la egyahay. Marka weli xabada ee ka dhacaya magaalada, hay-adaha amnigu wadooyinka iyo xareen feejignaan badan ayaa jirta. Lama ogaanaa ilaa hadda khasaaraha iyo meelaha saxda ee waxaa kala jooga marka la eego risaasta ka dhacaysa magaalada. Waa mahadsantahay Cabdulqaadir.